shirkan oo ah mid looga hadlayay hindisa sharciyadka xeerka isgaarsiinta dalka ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen wasaaradda isgaarsiinta dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasna ka soo qayb galeen wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dawlad goboleedyada dalka ayaa waxaa daafuray madaxweyne ku xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana ugu horreyn halkaas ka hadlay wasiirka warfaafinta boosada isgaarsiinta Jubbaland Cabdinuur Cali Aadan. Shirkan waa shir looga hadlayo hindisa sharciyadkii isgaarsiinta dowladda federaalka. Runtiina waxaa halkan hadda ku idil dowladdii federaalka oo ka socda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosta isgaarsiinta iyo tiknoolojiyada, dowlad goboleedka Puntland wasiirka warfaafinta isgaarsiinta, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo Jubbaland oo lagu qabanayo. Iyadoona ay hadalka sii raacsadeen wasiir dowlaha wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya Cabdullaahi Bilaa Nuur. Mudane madaxweyne iyo wasiirada dhammaantiin, shirkeena labada maalmood waa noo socon doonaa, wuxuuna ku saabsan yahay wada tashi, wuxuuna daba joogaa shir aan qabsannay wasaaradda sektorkan isgaarsiinta dadka ka tirsan dhammaantood, wasiiradan halkan nala jooga wasaaradahooda, iyo muxuu ahay qaybaha isgaarsiinta daneeya, shirkadaha hadday yihiin ee gaarka loo leeyahay, iyo jaamacadaha, iyo muxuu ahay dadka ku shaqo leh howlaha isgaarsiinta dhammaantood aan u qabannay wada yeelannay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay bishii May ayuu daba joogaa communique ka soo baxay. Waxaan ku ballannay in muxuu ahay isgaarsiinta dalka la hormariyo, sharci loo sameeyo, muxuu ahay habkii loo wada shaqayn lahaa oo muxuu ahaa awoodda dalka hoos loogu daadejin lahaa iyada oo ku salaysan sharci iyo nidaam ku salaysan. Dalka waa dalkaygii, wixii dhan waa wada leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay maanta halkan waxaad u wada joogtaan xeerka isgaarsiinta. Xeerkan isgaarsiinta waa mid mar hore loo baahnaa in la sameeyo, waa mid naga wada maqan xuquuqdii isgaarsiineed oon wada lahayn iyo khayraadkii ku jiray iyo shuruucdaas oo dhan waa naga maqan tahay dowladihii ku meel gaarka ahaa iyo tii ka dambeysay. Cid walbana oo isku dayday ma shaqaynin. Tiimkiinnan wasaaradda ka socda federaalka oo wasiirada ah iyo tiimkan dowlad goboleedyada xibinta ka ah dowladda dhexe maanta ka fadhiyo, horta qoladii wax soo saartay taariikhda u gashay Allah idin ka dhigo. Intiina waxaa isla garataan waxaan filayaa baarlamaanka Soomaaliyana inuu maqli doono oo meelmarin doono. Xeerkan wuxuu noqday shirkadaha abuurmay isgaarsiineed oo private sector ah. Shirkadahan markay samaysmeen waxay ahayd inuu xeerka ka horreeyo. Maxamed Geela Xasan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Kismaayo.